dadka dadkii hore un ooyaw mayba kooyay lang madaxweyne ah oo dadkii dalka olaad ingiriyaana lang madaxweyne oo madda hoggaamintii gordaw madal suwiin laha agaasimi oo kulmidi odayaalka dhaqanka siyaasiinta walgorodka hanraabtiyo dhalinyarada oo laha ka dhawaayay waana la ka taageeray ulhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyalka lamada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yalka qabadi biladka Muqdisho ankorrenti malaaq deero Yaquub oo ay afayeenka odayaalka dhaqanka digal iyo marifle iyo malaaq Ibrahim Leesamo iyo madalaase ku doobi iyona sheegintii inta muhiim ah taageerowka isbeddelka siyaasadeed ee wadanka ku dhii iyo la shaqeeyowka madiida wadanka dadkii hore un ooyaw mayba kooyay lang madaxweyne ah oo dadkii dalka olaad ingiriyaana lang madaxweyne oo madda hoggaamintii gordaw lang madaxweyne aqoonyahan ah lang madaxweyne aasaasiyalkii walbarashada lang madaxweyne ummada Soomaaliyeed jiilka cusub iyo jiilkii horeba duntiya gordaw kooye geek walaanta liin roog mayo aha isbeddelkii dawladeed oo la taageero Soomaali dawladda badan la handhisi adduunyo ba hada walaal argoob lanko idis ba dhaleel iyo amaanba leh walaal isku sheeg sheegay geek walaanta niska ka kooy madaxweynihii tumanaad ee Soomaaliya mas'uuliyadii isbeddelka markii dhawaayay dheedi in la hadhawaayo dhini kale haano kumid ee siyaasiinta goobroga ku hay madalaasay sida eedkay lahan ku shaqeeyay iyo kalmado muhiim ah ku jeedi meelasey Koonfur Galbeed 2018 dhibaato ka dhacday dhibaatadii dhacday 4 sano soo jiidantay maanta gabagabadii finalkii taagan tahay waxaan rabnaa si ilbaxnimo ah oo walaalnimo ah ehelnimo in looga gudbo oo la isafiyo gacmaha la isqabsado madaxweynaha afduubanna ma arad insha Allah mar dhawaan ugu soo biiri doona haduu Ilaahay yiraahdo Sheekh Muqtar arunta sida hore loo sheegay odayaashan odayaal cusub ma aha ana maxaan ku raasada saddexdooduba waa saddex qof oo dib loo doortay madaxweynaha hadda waxa waayay madaxweyne hore madaxweynuhu soo noqday xogogaala gudoomiyeshe aadan madowgan hadda baarlamaanka sideedaad uu gudoomiyo aha gudoomiye Cabdi Xaashan sida loo sheegay hadda markii labaad ayaa aqalka sare dib u doorteen marka saddexdooduba hadda waa saddex oday la yaqaano marxalada adagna runtii dalkan ee ka soo badbaadiyay shee aadan waa ogtihiin markii uu joogay baarlamaanka sideedaad ay madaxweynihii ogolaaday Koonfur Galbeed guuleysatay geeki jarta in iyo dawlad nagata madayna madaxweyne Shariif Xasan Sheekh aadan madaxweyne Lankawaala madaxweynihii ogolaaday sayahay dadka reer Koonfur Galbeed in walaa Soomaalida kala qabaan iyo naqabaan madaxweynihii ogolaadiyo dhini kale qayb kumid ee dhalinyarada ku qayb gali madalaasay ya waliba iyo ku doweena sidii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo fursadankeeta isbeddelka siyaasadeed ee ku dhii wadanka waan iyo haka baheen gudoomiyalka lamada aqal iyo ulhayka jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marlama landorodi intii uu hoggaamiyay dawladda federaalka Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed maadaama uu ina reer Koonfur Galbeed xafladuuna dadka qabadaha ay qaban qaabiyalsha iyo ku qiibgalowsha iyo dhawn guud ahaan tiyo iyo ooyin dad reer Koonfur Galbeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waliba kumid ayaa madawiinayaalka saameynta wanaagsan kale deegaanada reer Koonfur Galbeed iyo dad jeeb tirnisu kooyo waa hambalye iyo soo dhaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lamaad isgudoon baarlamaan mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka runtii way ku sugay shaqo culus aan taala 4 sano ama 5 sano laha dhaafay baarlamaankii iyo madaxtooyadii wala ku socday ogaayeen anuu hambalyeynayna madaxda loo doortay ee wadankeena hadda maadaama la joogo xilligii isbeddelka ahaa oo wadanka uu maray jid aad u qurux badan oo aan ku wada qanacsanahay dhamaantood maxaan leeyahay hambalyo madaxweyne waxaan leeyahay hambalyo hadaana digil imir filan runtii waa ku taageersanahay oo kula shaqeyn doonaa insha Allah waliba si cadaalad iyo sinaan insha Allah waxaan rajaynaynaa guul insha Allah wadankeena waxaan rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo bishbash in ka dambeyntii xilibaan hore Yaquub Cali
oo ku mid hayti mas'uuliyiintii xaqaman qaabaday munaasabad dangeeko kordhiidi baladka Muqdisho waana la ka taageeray ulhayka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyalka lamada aqalay baarlamaanka Soomaaliya iyo aan mahadnaqay dhammaan dhinyalka ku qayb qaaday munaasabadda anti dhiida iyo saasaadta oo dadka ku qayb galay ee waqtiga badan ka bii anti madalaasi iyo nagata toon dhiida sidii lan qorsheeyay wali sharaf neengaha azumada sanay ku qayb galay sidii san neen sharaftan sidii san marne andana ya san may buu aha adawaayo ku madaxda cusub isbeddelka cusub seenka mahnaqaan simsimada liyo wartarka arlaadi beledka Muqdisho.